munaasabadan bilan ee hanaanka dareecitaan sida weyn loo soo booqray ayaa ahayd mudure banayd soo bandhigitaanka buug ay tilmaameen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani in gudihiisa ay ku xadhayeen qoraallo kala duwan oo ka tarjumaya saamaynta taban ee saldhigga milatari ee dowladda imaaraadku ka dalbatay somalilan inay siiso ku keeni karo shacbiga reer somalilan iyo sidoo kale deegaanada dalka. Halkani waa hoolka hotel marodejeh ee dhanka bare magaalada hargeysa oo saaka kulmiyey mas-uuliyiin iyo sidoo kale taageerayaal tira badan oo xisbigan ku habdirsan, isla markaana si weyn loogu qaadaa dhigay qodobo muhiima oo isla buugkani xambaarsanaa. Barbilo waxaa kulankan ibafulaysa markaana ugu horeyn goobta ka hadlay xubna ka mid a xogayaasha xisbiga mucaaradka wadani, waxaanay dhammaantood dul istaageen duruucda gaar ahaaneed ee buuggani daaran yahay iyo sidoo kale qodobada dhexalgalka ee xisbigoodu arkay inay saameyn taban ku yeelan karaan shacbiga reer somalilan ee saldhigga militari ee dowladda imaaraadku. Saameynta sideedaad ee uu yeelan karaa garoonkan saldhigga ciida waxa weeye saameyn taban oo ku yeelan karo xuquuqda aadanaha runtii aadamuhu waxa weye waa waxa ugu qaalisan ee ilaahay abuuray, marka taa laftigeeda ayadana saamayn taban iyo xadgudbe kalena ku yeelan kara qabtu kala saxeexdeen iyada oo hadallada mas-uuliyiinta ee ka tirsan xukuumadda sida wasiirka madaxtooyada iyo duulista iyo madaxweynuhuna ay ahaayeen hadallo isku lid ah oo ay ka muuqato in aanay xukuumaddu ka wada socon heshiiskan, iyada oo laga xusi karo hadalladii ay wasiirada madaxtooyada iyo duulistu kaga doodeen b b c da iyo v o a xambaarsan yahay. Inkooda waxa iguna halka hadalka isaga daba maray xubna ka mid a madax dhaqameedka dalka kuwooda ugu waaweyn oo dul istaagay dhibaatooyin ay tilmaameen in saldhigga militari shacbiga somalilan madaxda maanta heshiiskii aa shalay is rahdeen international low baa jira international logu sidii buu u jiraa heshiiskii aa sidii ulahdeen dalaa la aqoonsan lama ictiraafi karo weli bacdintiisa lama soo saari karo weli laynama aqoonsan saldhig ma bix guuxii weli sidii bay u jiraa ma idinkii baa miyir doorsoomay ma international low logii baa la rogay ma shacabkaa soomaaliba waxaad ku sheekaysaan qaadan kara kila lahaa calas waxay sitaan soomaali weyna oo caalkii soomaaliya ayay sitaan dadka la leynayay goobjoog baan ahaa in maanta lagu soo celiyo wixii wax u eeg qaadan mayno ha laga daayo dadka nabarka xanafta leh dadka yaa loo sheegay. waxaana isla gunaanadkii munaasibadda si wada jir goobta warbixin dheer ka jeediyey xuseen axmed caydiid, cabdirasaaq khaliif axmed iyo sidoo kale xogeeyaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed cabdilaahi urcadde. Markii bishii February 2017 waxaa dadku ku soo toosay iyadoo jidadka dhinac walba kaga yimaada xarunta baarlamaanka iyo xarunta lafteedaba u buux dhaafiyey ciidan xukuumaddu ugu talagashay inay culays ku saarto mudanayaasha baarlamaanka ee waajibkooda sharci gudanayay. waxaana dhacday in baabuurta lagaga dejiyey xildhibaanada meelo aad uga fog xaruntooda oo lagu khasbay inay lug ku tagaan xaruntii baarlamaanka. cilmiyaysan aynu dadka u soo bandhigayno dhib iyo dheef waxay leedahay, idagoo aan kama sugaynin hadday jiraan wax dheefa ama wax waxtaroa inoo leedahay daraasadaha aynu kusoo bandhigi doono insha allahu tacaala. taa waxaan ka dhigayaa marka kooda horbac. marka labaad, doodii ay soo jeediyeen aqoonyahanku waxa gebagabadeedii una ay noqonaysaa marka koowaad inay inoo caddeeyeen in fadhigii wadajirka ahaa ee labada gole isugu yeedhidiisii iyo maamuuliddiisii labada midna aan loo marin sifo sharci ah. sidaa darteed wixii ka soo baxay aanu yeelanaynin saamayn sharci, fulintiisuna aanay waajib nagu noqonayn ka guud ahaan bulshadeed. waa qodobka koowaad. qodobka labaad, aynu arrintan kusoo ururaynana waxay noqonaysaa in xukuumaddu aanay keenin heshiis dhammaystiran oo lagu qanci karo oo ay waafaqsan shuruucda dalka. wiigiiba tobatoba wasiin shasho wasiin maxaa ku jiraa madaxdii dalkoo dhan ayaa halkaas ugu tegaysa. waa dhab, waa wadaogtii shacbigaho maanta dalxiis baa loo baxay, halkii dalka looga gurban lahaa dubay baa lagu raacaysanayaa, dubay baa guryo laga gadanayaa, umadan cidan la cidu maqani ma jirto.
munaasibadani ayaa qayb ka ah munaasibada taxan oo maalmihii laga soo gudbay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadanay gobolada dalka ay ku qabanayeen kuwaas oo inta badan ay ku soo bandhigayeen qoraallo iyo bogaag ay ugu talagaleen in shacbiga reer Soomaaliland dhankooda aragtiyan ay ku baraarujiyaan saameyn taban oo uga dhex muuqatay saldhigaasi mana jirto ilaa hadda dhanka xukuumadda barnaamijyo noocan oo kale ah oo xukuumaddu abaabushaysa markaana gudaha dalka lagu qabtay oo shacbiga reer Soomaaliland loogu iba fulayo saameynta togan ee dhanka kale saldhigaasi u leeyahay shacbiga waana mid muujin karta xilligan in xisbiga wadani xukuumadda ugu cadcad yahay soo bandhigitaanka dhalilaha ay u hayaan saldhigaasi Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa